sawirkana kuma sawirkiga macnaha kuma kalsoon waxaas dhaha qofkan armuu dhahani oo kan kuma qanacsanin camal oo qof kale sawirkiisa inaa ku qaraafto ama qofka sawirka u diiday imaane taasaa imaaneysa iyadan yacni waxaa kala jeedaa marka gabadhaa shukaansanayso sawirkaaga ii soo diray ku tiraahdo kuma qanacsanid sawirkaaga sawiro kale u dirtaa maxaa keenaya marka taas qofka markuu haasaawo gelayaanba shukaansi kow kalsoon isku qabo naftiisa inuu kalsoon yahay labo in uusan been laga daba imaan karo oo xaddaafa uusan sheegin saddex inuu leeyahay dabeecad wanaagsan oo soo jiidasho leh laakiin ka waran haddii kalsoonidoo dhan ay kaa dhimato oo aad isiraada gabadhaan haddii aad la hadasho amay ku diidaa oo aad istiraada gabadhaan haddii aad sawirkaaga u dirto amay ku tiraahdaa kaama helin oo aad istiraado sawiro qof kale u dir oo aad istiraado bismillah kalsooni darradii ugu xumeed ayaa haysa wiilkan da'diisa markuu ii sheegana waa naxay wallaahi da'da uu jiro markuu ii sheega waa naxay salaamullaahi calaykum saaxiibayaal kulan kale oo xiiso badan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay idinka oo caafimaad qaba iyo aniga oo caafimaad qaba in aan mar kale halkan isugu soo booqanno oo aan xog iswadaarsanno ilaahay ayaana mahadaas kale saaxiib haddii aad igu cusub tahay igu soo biir oo idhiirageli oo channel subscribe ii dheh haddii aad facebook page kaila socotana welcome oo followdaada iyo laagtaada waa ii muhiim saaxiibadii hore ila jiray ila joogay way la socdaan wax walba laagta iyo sheerta iyo muuqaalka inay meelo badan gaadhsiiyaan iyo waxba ka dhibi mayso wayna sameeyaan aada mahadsantii akh barnaamijkan waa barnaamijkii haasaawaha toosan qaybtii 32aad maanta mowduuca aan ka hadlaayo waa mowduuc aad uga duwan mowduucyadii kale waa mowduuc xasaasiya oo jiro oo taagan kurbana ma leh sababtoo ah mararka qaar waxaa suuragal ah in qofu dareenkiisa uu nala wadaago xanuunka badan laakiin dareenka maanta nala wadaagayo waa mid talo nagala baahan yahay dhalinyaro badan haysto wiilka keliya aan waraysanayo ha fiirina laakiin waxaad fiirisaan meeqaa lamida oo maanta joogto qofka markuu haasaawo gelayaanba shukaansi kow kalsoon isku qabo naftiisa inuu kalsoon yahay labo in uusan been laga daba imaan karo oo xaddaafa uusan sheegin saddex inuu leeyahay dabeecad wanaagsan oo soo jiidasho leh laakiin ka waran haddii kalsoonidoo dhan ay kaa dhimato oo aad istiraada gabadhaan haddii aad la hadasho amay ku diidaa oo aad istiraada gabadhaan haddii aad sawirkaaga u dirto amay ku tiraahdaa kaama helin oo aad istiraado sawiro qof kale u dir oo aad istiraado bismillah kalsooni darradii ugu xumeed ayaa haysa wiilkan da'diisa markuu ii sheegana waa naxay wallaahi da'da uu jiro markuu ii sheega waa naxay saaxiibayaal marka hore intaan hadal idinku daalin qadka ayuu toos ugu jiraa suhaib muxidiin saaxib waxaad toos ugu jirtaa suhaib muxidiin waa i maqlaysaa soo maaha hallo si fiican ku soo dhawow barnaamijka haasaawaha toosan waxaad iga warbixisaa dhibaatada ku haysato dhalinyar ahaan waxaa ku dhahay mid ay haysata kalsooni la'aan waay kalsooni la'aan cabsi haye marka waxa waaye hadda micnaha gabadhaa la hadlaabo anigu waagii hore waxaas hadda dhow la bilaabay marka gabadhii markaa la hadlo micnaha wixii dhan xaaladda ka waramiyo maantana waxaas la ka wareysanaawashee kadib ma sii dheeraanaysa yacni marka haasaawaha ku jirto dhibaato waxaa ku haysata ah in gabadhii aadan la haasaawi karin oo aadan isku qabin kalsooni ah gabadh inaad shukaansato waxyaabaha kuugu daran marka oo gabadha markaa sheekaysanaysaan amba haasaawaha dhibka aad kala kulanta maxaa ka mid a waxaa ka
كمية قوانيو معنا ويا السلام عليكم وعليكم السلام سيطة في عن انت اسمه بركة مرة يسوى واحد انا اني مح نيدي ذا حكسور لعيس محاس قول هل كور هذا حد يقصوا على انا قلوا ابو كفكرة ويحا قول هل لا كفكرة من يقصوا لعيا هيا مركز ساس ويا مدى كلا يهستم معنا نيل او كفي عنها يوم اسك صايا ويا اسك صايا انا قلنا محاس كفي عنها نيدي يقصوا لعيس مرة كصايا ما قصنا جرت هذا نظر عليها ويرتاي تزوجنا زنجير مركا هاساوا يوسك بالله دبعة تذكر الأكوا هاي ستة دبعة تذكر الأكوا ستة معيتاي صور كنا كم صور كي معنا كم كل سنين واحد لا قف كان أرمو دهاني وكان كم كان عشان العمل قف كل سوي كي سينا كم قرأت أما قف كسوي كي ودي دي إيمانه تاسع إيمانه سيدا يعني عقل جدا مركا قبل عشوك عن سنة صور كي يصور دري كتير هذا كم قنع سنة صور كاجا صورك لا ودرتها ها ما حكينا يا مركز تاس كالسون الآن دي أنا بشوف كالسون بواحد لا أني أرمل لو لا كان واحد لما أنا وعبسنا إسا نحن سلالة هاي أما يكون خنع ويزا ها مركة أرنتان مركة يكون بالله بتكدر ساس ويزا أنت المركز يقول بلابتي ما قحين هذا واحد بحري سي معنا كل شو نعسوق وقف كان عن كوك عن أنكره ساس أو بحري مر تكتر أين لقسي وقتها ترى ذو جد بيناي ما جرى عن قبلها صاحب هذان عم بحري إذا كده حيي أو كل شو ندرى كويسي ما يعني قبلها ساس مسوسي دار أنا وحواي أنا واحد عن كلوك المي وهذا أنا جوان بوحوا ميلو سيدرين أمحان كلك المارت. أذي يا شكل سيجارسي. أذي يا شكل سيو ذكرين. أنا جوان شكل سيو ذكرين مرحبا. ولحين نم عقلات خور بسيو سيجاري وأنا بربنا بس كفرة ومحات كل هذا شاب وحلا بيني بايوم. بحكم ودنا مجرت الجبر. الله عصاودي أو صور كذا عودرتي أو كتير صور كذا وفول حنيا أما ما قروح بندن أما مسجد الشمالي ما إم حدا عمرك ما أفضل إذا حريقي ما تاسكنا دعسي هذا بس نيد هذا حاسكنا دعسي سي ينحوقا ها أنا جو أسكنا دعسي قف عين تانو ديره وده هني بعدي جوا حاس قف ساس مو بتيد ب معنا لو بقي متيد أنا جيبا بس كده دعسي اللي ما أنا قف ده هلا هذا متى كله عايق أنا مو بس كوبان كوبان ساس مو والله علم وعند ما تصاحب مركا هذا قف على صعته وحرير على الله ده هاي وأجعشها مجتة ماي محاسب وامرك waxa sabab u ah in aanan gabdhii soo jeedin kan hadalkii lagu soo jeedinayo ina aanan wax lagu soo jeedto baan keen kan iyo baqdintaas way hayso ha iyo baqdintaan hayso okay maxaa go'aansatay markaa hadda hadda waxaan go'aansaday in aad macna dadkii oo waxaan soo mareen aan la tashto oo aniga niyadeyda aash ku kalsoonaado oo dadka wax weydiyo معنا ساكل سونكوي لا يروح. أوكي ومركا صاحب بدل نطلعك سندوران كل اللي أنا طلعك سندوران. أيه. وقت هاي مركا لصعو هذا الله فين كجرنا ذات قار يوتيوب كات دعوانا يان قارنا فيسبوك وأنا لصعو تاتلوين كذات كاي كسينا يان سببته هو كون مهم طلع ذا مر والبا ذات كون ويكون تلنا يان تاس أيان مهم كوا. أنا وحنا قريه لها مركز جسوا جد بارك تدل جسوا قريه هس الجواز الجسوا قريه ويل يرات هاي دل يراء قروح بدن ما إن شاء الله هدي وحبر شيء كوجر ترت وحبر شيء هذا ود وحبر شيء هذا ما يسوء واسح ويلش أي وحبر شيء كوجر أيها ساو سميان ننرجع هات هاي أنت عن كارك ويل دل يراء قروح بدن هات هاي أو مارته إنك استور رجع عن قروح القرع عن هذا أنا ماشي ما أنت ويل لو قبعنا وتعج أنت هاي هني يجبن كرسون درادة نسكدي ولي جانا ننفع صور كيسة انت قبل ودرتاح وشو كان صن هناكو هاساون
waa nin ka fiican ma jiraa hadii aan soo gudubno tan hadalka tartiib tartiib aad u baran doontaa ogow gabadha inaa salaanto inaa xaaladeeda weydiiso inaa la sheekaysato ya inay soo jiidato inaa u sheegto inaad saaxiib la noqoto inaad u sheegto oo aad markii hore u sheegtay inaad rabto inaad xiriir la sameeyso intaas aa ugu muhiimsan haddii xiriirka ka qabasho waxa kale warkii leysiin oo waa shukaansi haddii gabadhu mar xiriir aan ka rabaa haye xiriirkayga musmoogashahay haa ay ku tiraa welcome soo dhow wixii ka dambeeyo ma hadalku waa shukaansi haddii aad codso salaanto waa shukaansi haa sawaa lagu sheegay waa intaas wax ka weyn ma jiraan laakiin waa lagu kala xariifsan yahayo rag ayaa aad u dheeli yaqaano qoraal la hoos kugu soo qori doonaan habluhuna wax hadalada ay jecel yihiin in gabdhaha la yiraahdo wiilkan ku caawiya garab siiya si uu u noqdo wiil hasaawo wanaagsan oo idin soo baxa gabdhaha kaletana waa anfaca yaryar maadaama daada aad u yar yahay barnaamijka hasaawaha toosan mar walba waxaynu ku bixinaa talo aan islaanahay dhalinta qaar waa wax ku ool hadda ka hor waad xusuustaan waxaan ka hadlay dada shukaansigooda wuxuu ku egyahay salaamu calaykum wacalaykum asalaam seed tahay fiican intee joogtaa xaafadda anna gurigeygan joogaa maalin walba intaasaa la soo bilaabaa intaas ayaa la soo bilaabaa ilaa ay dumarka soomaaliyeed qaarkood ka dacwoodeen oo ogeedeen oo ay dhaheen war annaga dhaqaatiir noomatiida xaaladeena maanagasaana weydiinne warna shukaanso warna haasaw oo wax hadal la imaa amana dhaaf marka cuduradan way jiraan waxaana keenayaa xogaa iska cabsi dhalinyarada qaar haysa wallaahi waxaa jira dhalinyaro yaryar oo aktiif ah 14 jir 15 jir shukaansi qof ka filnaaya ma laha laakiin waxaa arkaysaa kuwaas oo shukaansigoodu uu inda bajis yahay iyo waxaa arkaysaa 10 jir 14 jir hadal meel ka bilaabo ma yaqaana kuwaas aniga cabulwaa guud ahaanna muuqaalka inta ayaan ku soo gabagabaynayaa xubintii 32aad ee barnaamijka hasaawaha toosan oo aad wareysiga ku daawateen intaa ayaan ku soo gabagabaynayaa waa walaalkiina Cabdulcasiis Riyeli soo saaray barnaamijka hasaawaha toosan oo idin le intaan dib u kulmayno sidaasii nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatu waraabara shukaansiga